بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا وناكسن وحالك كسوغان ما يركا مقالة بربراء عبد الشكور محمود حسن واندون نو ورئيسي تاريخي يودين عيب بضان تابانيا إن الله يلانو إن وغورين وحاوي ديني يا ما يركا مقالة بربراء بل إن أدمرك هوري نوغو حوغ ورانتو سويال كاغي تاريخيه هلكات كو دالاتاي هلكات كو بربارتاي الا هيرركاغي وخبرشو اي كلا دنبي. بسم الله الرحمن الرحيم وبينا سينا على امور الدنيا ودين. الحمد لله مركو الله ما حله مك لبااد وحان ادي كما هادلنا يا ان سفر كينا ديرا سو كشن اي اكور انسان ان تاريخ دايو وخ قبددا كسودو غوبل ساحل خاصه دغمه بربرا dan aan iyo nooshida ka waramo waxaan ku dhashay Hargeysa 1969kii bishii tomaad shay tobakeedii runtii dhul badan ma soo marnay tadii tadaatkii waxaan deganaa jirnay jigjiga aabahay tadii tadaatkii waxa ku dhintay jigjiga dagaalkii 77kii Burcaan degnay Burcaan waxbarashada ka bilaabay Burcaan ka qaxay dheerkii dib baan dalka ugu soo noqonay halkan Berbera 1919kii ilaa iyo imika afar habeen isku xiga kamaan dhixin kamana maqaanin magaalada Berbera aqoonteeda waxbarasho heer dugsi sare waxaan ku soo qaatay gobolka Togdheer wanta weeyaan taranwaladkeyga jabhadii aan soo ahaa oon soo dagaalamay dalka aan soo halgamay walaalahay ku soo madheen guul baan insha Allah aan kaga hantay Ilaahay inuu guuleeyo taamaanta ku deganahay markaan dalka dib ugu soo noqonay anagu kari karnaa inaan waxboobno waxaan Ilaahay ka barneen xalaal helno waan risq xalaal aan baadi doonnay anintaan ku soo gaarnay aan ku soo tabacday ku soo guuleystay maanta aan dadii dunida ku buuxa aan Ilaahayna ka barayaa inaan wixii tacab ee xalaal aan soo galeenan inaan idhahay xaraan aan iga tusin. Cabdishakuur Maxamuud Xasan wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee xoreeyey dalka. Markii taa ka nimaadno Cabdishakuur, muddadii imika aad maayarka ahayd maxaad isleedahay waad qabatay? Bismillah. Horta marka hore doorashada waxay igu kalifay inaan iska shaqeysto labada macnahaa maska wanaagsan haya wax ka maqnaanay jirin umaan u soo doonanin halkan inaan ka sii kororsado ama siyaasadeeda hore uga sii socdo maan u imanin waxaan u yimi maadaama aanan Berbera dhicin nooga bixin duruufaha ku xeeran ee dadka danyarta ah haysta iyo dibadda magaalada ka jira inaan waxa ii muuqdaan wax ka qabto ayuu hamigeygu ahaa. Isla markii uu Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyey koow inaan xildhibaan noqdo, laba inaan maayar noqdo, waxaan markiiba la jaan qaaday horooga qaaday wixii ii muuqanaya aniga ayaan arkay ee nolosha asaasiga wixii ahaa. Waxaanan aaminsanahay bilowgeed inaan dhaqaajinay inta dambana ku diba jirto aan sii wadana haddu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ugu kalifay inaan dadka wax u qabanno waa intaa oonana karayo iminka 5 bilood iyo 12 casho waxaanu qabanay waxaan 10 sanadood deegaanka hore soo jiray aan qabanin ayaanu qabanay waxaan noo qorsheysan ayaana ka sii badan sanadkiina labaan u kala jabsanay anagu 6 bilood hore waxaanu la baxnay 2013ka 6 bilood sanadkan waxaanu la baxnay 2014ka marka 2013ku bishan ay naga gabagabay yihiin imika waxaanu macsuumad u fidinay si uu noola arko ummaduna ugu baraarugto waxqabadkeega in madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland uu yimaado gacantiisana ku furo mashaariicda aan qabanay waxqabadkaan sameeyay 6 bilood hore sanadka 2018ka. Mashaariicda aad qabateen bal adigoo dul istaagaya ma noo tilmaami kartaa haday tahay mushaar kordhintii aad sameysay, haday tahay talaabooyinka aad qaaday? Wallaahi haddaan saado koob waqtigan uu kaa lumayaa, laakiin bal milaanka ugu muhiimsan baan jecelahay ugu horreyntii waxaan ka bilownay nadaafadda, xashiishka ayaan ka bilownay,
goobaha xashiishka istaraatiijiyad baanu sameynay, way socon weyday, mid labaad baanu sameynay, way socon weyday, tii saddexaad bay ku guuleysatay oo ah door to door in albaab walba guri kasta laysoo taago lagu garacol yaado kan xashiishka way gaadiidkayga waa intay guryaha tagaan ay ka qaadan iyagu wax duunaya lacag ka qaadeen. Waa success weeyaan, waa noo fushay, weli maan halka kasii wadno, waanu qalab u iibino, dress u iibino, dadka ka socnaadaan ba ayaa qushaahay weliba yahay. Waxaa isla markii labaadna hadda ku dhaqaajinay xero dhiigtii masadexaadkii dabdamiskii xaruntii dabdamiska waanu gawaawaadhi cusuba barooya aanu dirnay oo imikaay dekeda yaalaan oo markabka ku xidhan yahay oo maxaan ku dhahdaa xaruntii dabdamiska oo weyn oo runtii aada u qurux badan oo adduun fara badan galay baan sameynay. Xaruntii gaadiidka lagu daryeelay dowladda hoose markii hore baan lahayn oo suuqyada lagu samayn jiray gawaadhidooda ayaan maadaama gaadiid badanaan soo kordhinay 22 gaadiidan soo kordhinay oo cagafyo bildoosers leh, baalayaal leh, gawaadhida kuwa shaqaalaha ruuxiya leh, nooc walba leh 22 kusoo kordhinay. Halka aanu 29 gaadhi ugu nimay 5 bilood waxaan kordhinay 22 gaadhi. Mushaharka shaqaalahan kordhinay oo 100% sare ugu qaadan u kordhinay. Wadooyin maan sameynay oo iminka 3 kilometer dhammaystiran yihiin, meelo halis ahaayo sidaad indhaha kusoo aragtay zeroga ama argada halkan ka sameynay runaboutka oo halis ahaay gawaadhidu ka dhici jireen. Way tiro ahaan dadkii meesha degana ay sheegeen in 68 gaadhi ay maraysay fii ugu dambeeyay gaadhiga ciidanka uu ka dhacay, iyadana ilaahay nagu guulay aan u dhammaystirnay. Welibana waan sii wadaynaa intaa iyon ka badanna waan qabanay mashaariicdeeda. Waan gartay golihiina deegaanka ee cusub ee iminka isla jaan qaaday, maxaad isleedihiin golihii deegaanka ee idinka horreeyay idinka waad kaga duwantiin? Waa runtii su-aal aad u qiimo badan, aad baan u jeclaysanayaa. Waxaan kaga duwanahay marka hore kow, horta waxaan dhalinyaro, laba waxaan ka midaysanahay mowqifka inaan dadka iyaga wax qabanno ayaan ka midaysanahay oo xukunka isku marinaynay iyo kursiga isku marinaynay imaka. Saddex, waxaan aaminsanahay in inaga shacbiguna soo doorteen oo shacbiga kalsoonidooda ku nimi, oo aanan ahayn qof shaqaalo la bedelaya, aanan ahayn oo warqada loo qorayo. Haddii aan ku fiilgaroobo ama aan noqdo qof mujtamaca dhibaato ku haya, anigaa diyaar waa inaan iskaga tago. Mananihin dad xukun jecel, mananihin dad gole isku dhisan oo u tashaday dadkooda iyo dalkooda inay wax qabtaan. Maanama aad baan uga duwanahay isku farqi iyo isku noocna manihin haba yaraatee, dad u leh jeclaynaya, dad dadkooda jecel, dad dhulkooda jecel, dad horumarka iyo mustaqbalka jecel, oo weliba dhalinyaro badan baan nahay. Saasaan ka duwanahay. Waan gartay marka taa laga yimaado, markii xiilka maayarnimo lagu cumaamaday khilaaf ayaa ka dhashay. Khilaafkaasi horusocodka amba howlahaaga waxqabad wax saameynama ku yeeshay? Waa runtii su-aal aad u qiimo badan. Waxaad moodaa su-aalaha muddo midaan kasii jecelaha inaad iweydiinaysid. Marka hore dowladdan hoose waa maamul daadejin laga dhiigay maamulka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ama madaxweyneyaasha dowladaha hoose, maaha maamul iskiisaga madax bannaan oo gaarkiisa madaxweyne gaara maaha. Markii aanu ku guuleysanay, markiiba waxaan la jaan qaadnay dowladda, kow waxaan caddeynay in anagana maamulo madaxweyne keliya dalku leeyahay axmed maxamed maxamed siilaay uu madaxweyne ayaga yahay, wada shaqeyn buuxdana aan diyaar u nahay, ummadaydana wax u qabanayno. Isaga wuxuu naga ballan qaaday haddaanu mujtamaca u shaqeyno inaan wax faragelin aan lagu sameyno maamulkayga ama aan wax cunfiya laga warhimanin. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaynaa haddii khilaaf jiri lahaa intaa ilaa waxumaan u qabanayn dadka. Dowladdana garab baanu ka helnay, gacan saar baanu ka helnay, wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Waxaana faraha nooga qaaday maamulkayga iyo nidaamkayga si naga jilahayn, wax caqabado naga haystaana ma jirto. Markay intaa ka nimaadno, adigu waxaad kasoo jeedaa xisbiga mucaaridka ee Ucid, waxaana tahay maayarka magaalada Berbera. Arrintaasi sidee ayuu yahay markaa xiriirkiina isfaham ee xukuumadda yaadu? Waa su-aal fiican. Goluhu wuxuu ka soo baxay xisbiyo ama ururo ayuu ka soo wada baxay. Markii xilka loo dhaariyey ayay ka baxday meesha xisbinimadii iyo ururnimadii labadaba. Hadda waxaan nahay golo qaran, dadka oo dhanna waan u simannahay, xisbi gaarana uma adeegno, dadka oo dhanna waan dadweynaha waxaan ugu shaqeynaa si cadaalada, maadaama aan u dhaarannay. Wax culeysoo naga haysto oo ama xisbi kulmiya naga haysta ama xisbiga Ucid oo annaga interference ugu sameeyo farahayga shaqadii faraha soo geliyaana, haba yaraatee ma jirto. Mananihin maanta dad xisbiya matalan, waxaan nahay dad qaranka matalan, ama dadka degmada reer Berbera matalan nahay. Maayar,
محو يهي قرشيهين اوغو مهيمسن لحبلوت قصاص عدا انها خوغو مغدا مادامت لحبلوت كيمي كاد كسو قدبتين عاد واح بدن كو قوليستي ايان مركة هورابا وانو كلاتشيبيني سندكا سندكا لحيس بلوت هورا waxaan noo qorsheysnaa haday tahay wadooyinka haday tahay dhismayaasha haday tahay horumarinta ayaa qorshaha iyagu ahaa hadda laakiin lix biloodka u dambeeya qorshaha iyagu wuxuu ku beesgareysan yahay bilicda magaalada si oo imika hordhaceedii baa imkaan sii qabanay sida xoolahan ka saarno dadka ku ganacsada istareedada oo aanan la macaamilin inaan loolaynoon garacno burburino mooyaane إن العقليين كلهم عاملوا ضد كانوا يشوفوا إن ملكو تيرنا مرك هراء، سو استرد كانوا قبيرة، وأوجانا وظروف تكو كل في سو استرد كانوا كنا عصرا، وأحيانا هنناقش شيء سن، بدأنا المجال ده، ما نقول إيشو، من هي ضد شعبي أنا هاي، من هي العسكر أنا هو ضد كله إيشا، وهنناقش شيء سن إن ضد كان مرك هراء لما عاملوا، ويدينو، ظروف تيس أوجانا، بيرينو، طب إن المجال ده بدأ ده يو هرم مرك يدعم كشقينو لحبلوس كده بيه. إن ماير. waa imisa dakhliga dawladda hoose soo gala bi hal biloodkii laba biloodkii si halkee ayuud ka soo galaa idinka dakhligana soo galaa wuxuu naga soo galaa qayb dowladda dhexe cashuurihii la mideeyey ka baa naga soo galaa boqolkiiba toban waxa ku magacaaban laakiin aan boqolkiiba toban ahayn boqolkiiba 4.5% waxaa naga soo galaa kastanka cashuurta oo saddex degmo u gaara ama degmooyinka kastamada la u gaara mee kastaa ka yeelaan jamhuuriyadda soomaaliland wuu naga soo galaa dakhli abuurna waa sabinadu wadan hoose dakhli abuur mayn ahaan jiray intaa yar wixii kasoo dhacun ba iyaga jirtay anagu waxaanu hawlgelinay qeybaha iyaga wax soo saar inaanu dadka guryaha imika mudhee kaa dhan intaa la eeg jagu ku magacaaban yahay marka waanan mulkiyadu sameynaa dabeednaanu ka qaadnaa cashuur sanadeedkii ku waajibay marka ilahaasuu dakhligu naga soo galaa dowladda hoosena gaarkeed uga soo gala wixii dowladda dhexe soo gaala naga soo gaadhaan waan gartay ma noo sheegi kartaa maayar ana waxa ma qarino waa imisa dakhliga idin soo galaa bishii markaad eegtaan gala bishii celcelis ahaan hal bilyan iyo lix boqol oo milyan ayaan soo galaa washin somalilana marka anagu mushaharka markaan kordhinay wuxuu ku dhawaaday 700 million ayuu ku dhawaaday mushaharka waayo 900 qofaa ka shaqeeya dowladda hoose berbera marka waxaan weliba ku dadaalay oon ka saarnay gacan togaalayntii si waxqabadkaygu u dhaboobo gacan togaalayntii baanu ka ilaalino kana dhowrnay si waxqabadkaygu horumar degdeg aan u qabanno marka lacagtaana soo gasha marka running costka laga jaro mushaharka shaqaalaha laga jaro hal bilyan 700 million hal bilyan 800 million baana soo galaa hal bilyan iyo 800 million ilaa hal bilyan 600 million inta u dhexaysa celcelisahaan baana soo galaa taasaan ummadda wax ugu qabanaa oo kana dhammaynay iyadoo madaxweynuhu amray 35% in lagu celiyo ayaanu 50% ku celina anagu dadweynihii weliba jecelina kasii kordhino ma loo sheegi kartaa mushaharka ay qaataan xildhibaanada golaha deegaanku hadday guna tahay imi mushaharka kebigooda waxay qaataan waa imika kolley waa la kordhin doonaa oo waxyaalaha golahan kaga duwaya golayaashii hore golayaashii hore warqad baa lagu soo ansixiyey laakiin dadkan waa nima soo kifaaxay lixdan kun kotokoto kun boqol kun boqol kotto kun oo doolar baa kasoo baxay waxaanay maanta mushahar u qaataan $400 wax ka yar $360 calaa qof laba milyan iyo $400 ayay qaataan cashuurta dowladda laga jaro marka intaasay qaataan xildhibaanadu kuna imaan qabaan kuna rajeynaya inay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan adigu mushahar ahaan amba gun ahaan maxaad qaadataa anugu waxaan qaataa $4 million maayarkii baan ahayo darawalkaygii askartiida ma dhaafto inta badan waxyaalaha aada imika igu adag aan isleyar fahmi karlaan waxa weeyaan mushaharkan qaataa shaqsiyan anigu ma filna ila kale wax iga soo galaana ma jiraan waxaan weli ku noolahay qaabkii horaan u noolaa inaan hantideyda gaarka waxaan wax ka bixinayna ka bixiyo waxaan idka siinayna ka siiyo kula noolahay imika
iyo aad ugu yartahay maayarka 4 milyan 4 milyan oo Soomaali ah baan qaataa aadna ugu yartahay marka maayar loo eego oo Ilaahay ka baqanaya oo doonaya xoolaha umada inuu ka badbaado wallahi way way ku yartahay waana ku adag tahay waxaan si rajaynaya insha Allah goluhu inuu dib ugu noqdo mushaarkayga iyo mushaarka xildhibaanadaba in marka taa laga yimaado waqtiyadaada faraaqada ah maxaad qabataa wallahi runtii horta maskabkan maayarnimadu waa xil aad u culus runtii waxa weeyaan waa xil aad naftaada ku dulmiyeyso naftaada ayaad ku dulmiyeysaa waqti hadaan ku dhaahdo celcelis ahaan waxa laga yaabaa in 4 saacadood iyo barkan saacadaba gelinka hore salaada subaxa shanta iyo barka markaan ka soo kaco masaajidka soo waxaan timaadaa xafiiska kowda duhurnimada ka baxaa salaada casrinka masaajidka soo galo ilaa iyo 12 waa shaqeeyaa dad bulshada nolosha bulshada adeegyadeeda kala duwan ayaan ku qaataa haddaan suuqa marayana waan shaqeynayaa haddaan maqaayad fadhiyana waan shaqeynayaa haddaan meel kulman ama telefoon baan ku shaqeynayaa ama danihii degmadu lahayd baan ka shaqeynayaa taasoo ka saarsa wax badan qofku uu noloshiisa ikhtiyaar u lahaayo ikhtiyaarka ka baxaya meesha waana raaxaysan karin oo caruurtaada aan la kulmi karin oo aad danahaagii kuu khaaska ahay noloshii gaarka ahayd ee aada runtii uga duwan tahayoo oo aniga marka noloshiidii baakgroundkaygii dib u eego hore ee runtii aad iigu dhib badan tahay ama aanan imika yara jeclaysanaynba way tahay nolol aada u adagba maayarnimadu aan ahayn nolol xalaal aan ahayn nolol fiican inaad ummadda u adeegto ummadda u danaysa mooyaane shaqsiyan maaha noloshii raaxada lahayd ee fiicnayd qurux badnayda aan ku noolaan jiray maaha marka waxaan aada u rajaynayaa insha allah in ummadda wax u qabto taariikhna kaga tago weliba muddo kooban iskaga tago haddii ay ii saamax ma sii jeclaysanay xukunkaanu taariikh ka tagoon ummadda wax u qabto kolay marka xilli qabto waxa laga faa'iidayaa magac oo way kala duwan yihiin dadku markaad lacag hesho magac baad raadinaysaa markaad magac hesho marna dadkii lacag bay raadinayaan marna magac marka intaa ka nimaadno imise qoys ayaad leedahay imise caruur aad leedahay adigu maasha allah horta marka hore waan buuxaa waxyaalahan aada u ilaaliyo ee aan bulshada jecelahay inaan uga faa'iidaysto waxaweyaan anigoo yar bii lahay horta adduunka iyo risqi ay furay anigoo yar baan risq xalaala tabcaday reerahaygu marka hore marka dumar ahaan aa badan yihiin laakiin imika laba dumaran qaba caruurteeduna waa 10 haddaanay kala sii badnaynba caruurteedu waan isleegnahay imika ilmaha inamadayda waan isleegnahay dugsi sare qaar ka baxayaan imika dhammaynayaan qaarna waa sanadka soo socday dhammaynayaan waxaan jecelahay noloshii xalaashahayd aan kusoo koriyay iyo risqii xalaashahay aan kusoo noolaa inaanan ubadkayga iyo reerkaygaas ani noloshaa imika aan galaan wax ka bedelin ilahayna ka baryaya marka waxaan leeyahay xoolo miyi ree miye baan ahay adhi baan leeyahay geel baan leeyahay fardaan leeyahay beeraan leeyahay nin hanti badan le baan ahay oo in badan hoos soo tabcaday marka waa maasha allah noloshaada ma xasuusataa mar ay kuugu farxad badnayd oo qalbigaaga kusoo noqnoqota wallaahi nolosheeda farxaddeeda iyo naxinteeda waxaan oanaya horta naxinteeda badan wey dhibaatooyinka nolosha soo maray ma koobi karno laakiin dee farxaddu dee mar kastaba kuu daranta nolosha xaggee ka dhinac unbay kugu darantay ku odhaya xaggee kaaga darantay ma markii aad gaajootay ma markii aad gabadha guursatay ma markii aad hantida dhaqatay ma markii aad jabhadda ahayd aad dhimanaysay mar walba dee way maalin walba dhibaateeda leedahay nolosha dhiicay laaa markay ku leeyihin teebaa kugu dhibaato badneed nolosha dhibicdeebaad kugu dhibaato badneed bay layihahdaa qofka laakiin nolosha gebigood waa dhibaato soconaysaa farxaddayda iyo noloshaydu waxa weeyaan in caruurtayda iyo mustaqbalka caruurtaa meel wanaagsan ku tiiriyo oo ay noqdaan qaar ilaahay caabudaya oo aanan anigu u noqonin qof fidnaiyo balaayo kusoo kordhiyo dalka dadka iyo dalka kusoo kordhiye ubadkaas ubadba khayr qabo barakaysan waxaan ku faraxsanaya qoyskayga iyo reerkayga wanaagsan markaan arko waana ku farxa marka soo reerkaygaan arko iyo caruurteeda 60 bilood aad tahay amba 50 bilood iyo barkan aad tahay maayarka magaalada berbera maxaad xilkii maayarnimo kala kulantay hadday khibrad tahay hadday culays tahay hadday tahay magac iyo sumcad horta marka hore magac iyo sumcad marka hore waan lahaa inay bulshada reer berbera yaqaanaan magac kule taariikh kule aabihii lahaa awoogii lahaa baan ahaa laakiin waxaan aada imika u arkay wixii anigu aan doonayay dadkayguma doonayaan khibradda aniga aada ii dhibaysa waxa weeye
waxaan ku ahmiyeeyaa dadkeega iyo dalkeega iyo degmadeedu inay noqoto caalamka meelaha loogu dalxiis tago ee loo soo daawasho tago. New York iyo Dubai inay noqotaan doonayaa, laakiin dadkeegu ma doonayaan. Dadkeega ku oba sida waxay ii doorteen, waxay ka jecelyihiin waxay rajeebadaha lagu guro, waa percentage. Laakiin intay xunbaa waxay ka awood badan tahay inta wanaagsan ee faraha badan leh. Marka dadkeegu uma baahna inay berberis bedesho wax badan oo qiimo badan noqoto. Waxay u baahan yihiin in wax loo dhiibo uuna jabadaha lagu guro, uuna iyaga la isku garaaco, lagu munaafaqadeeyo, la isku diro ay doonayaan dadkeegu. Runtii maanaan filayn waxaan filayay, waxaan dareemayay dadkani wada tabayeen. Waxaan u baahanahay inaan caruurta iyo hooyada banaanka waran ee kuleelku garaacaya awoodi kari waaye leerka inay iibsadaan, inay leer bilaasha helaan ayaan doonayaa. Ma gaarayaan. Waxaan doonayaa in darista aan fadhiyo berberi darista wada noqoto. Waxaan doonayaa wada faraawl noqoto. Waxaan doonayaa inay dadku dhargaan ay noolaadaan, ee heer wada gaadhaan, wada camalayshaan, caruurtoodii dadkoodii mustaqbal yeeshaan, jaamacadaha wada galaan baan doonayaa. Laakiin dadkaygu diyaar uma aha iyagu. Waxaan u suurtagelinayaa kow waxaa laga baahayaa samir. Waa riyo oo qof kastaaba riyo ayuu ka meel gaadhaa. Anigu waan riyooday. Waxaan ku riyoonayaa magaaladeedan oo aanu weliba Ilaahay sakhirka iga dhigo oo aan ku guuleysto kii furaha u noqon lahaa ee nolosha ka saari lahaa. Marka message-kan u furaya waxa weeyaan, war shanta bilood ee aan joogo keliya eeg. Muwaadinka reer Berbera, cidu doono ha noqdo, ama carab ha noqdo, ama hindi ha noqdo, ama jeertan ha noqdo, Berbera waa Berbera, qabiil ma dego, cid kastaa degtaa. Dadka reer Berbera aniga waxaan ahay xildhibaankii keliya Berbera dooratay, xildhibaankii ugu codka badnaa baan ahay, ugu dadka badnaa, dadkaygii ii doortay inaan duruufta kaa saaro doonimay sidee. Waxaan ku leeyahay ii dulqaado, ha doonin jabadaha wax kuu guray, waxaad igu eegtaa waxaan kuu qabto inaan kaa harayo bannaanada, inaan caruurtaada bilaa camalkaa camal u baadi doono, aqoontooda dhiso, hore u qaadan doonayaa. Intaasan faraya dadweynahaygii reer Berbera. Sidaad noo sheegtay, Berbera waxaad magaalo ku caanaa in ay deganaadaan dad ajnabi, laakiin iminka waxaad moodaa inay yara yiryihiin marka loo eego waqtiyadii hore, haddii yihiin hindi, haddii yihiin turki, dadkii maxaa sababay iminka inay dadkii ajnabiga ku yaraadaan magaalada Berbera? Waa su-aal runtii aad u qiimo badan. Waxaa la is weydiiyaa Axmed Siciiga ay weydiiyey 2002 weydiiyey su-aashaas, wuxuu ku dhihi leerkaan haysan jirayo Berbera leer baa looga qaxay. Waxaan ku dhihi Berbera leer looga ma qaxayne. Islaamaha marka xamasaan dhaktarku weydiiyey ku xanuunsan, waxa hooyo koryo kale waa laygu dhanyahay. Berbera horta koryo kale baa lagu dhanyahay iyada. Dadkan waxay ka guureen waqtigii siyaad barre uu dalka qabsaday, ay dadkii ajnabiga ahaa ay ku noolaan jiray ka haajireen, iskaga tageen, waa kuwa guryahooda wada dunsan, wada qalaladaha. Marka bulshadii kale nooc ahayd ee isku xidhneyd waqtigii siyaad barre uu qabsaday dalka, weliba sanadihii u dambeeyey faquuqii uu dhex dhigay ayay dadku ka yaaceen. Marka waxaan rajaynayaa himiladayda aan ku socdaa inay noqoto mid soo celisa dadkii. Waan gartay waxaa jiray khilaaf golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka iyo barasaabka magaalada iyo khilaaf dhex yaalay, arrintaa ma xaliseen, ma ku guuleysatay arrintaa? Horta wax khilaaf oo weyn oo lafajab oo layskaga hor yimaado oo xildhibaanka iyo barasaabka isku haya horta ma jirto. Keliya waxa weeyaan in xildhibaankana xildhibaannimadiisa lagu ixtiraamo, lagu qiimeeyo, lagu ciseeyo, xildhibaankuna barasaabka awooddiisa iyo shaqadiisa iyo nidaamkiisa ku ixtiraamo, ku tixgeliyo. Xildhibaanadu keliya waxay tirsadeen tixgelin la-aan. Marka aniga caaqilkayga lasoo xidhay ee xildhibaanku, anigu ama maayarkii xildhiba caaqilkayga damiini kari waa laygu aamin waayo. Ee qof suuqa jooga lagu aamino dee bahdil baa yimi. Marka waxaan xildhibaanka ka qeylisiyey, waa intaasun intiina waan dhammaynay. Wax khilaafoo kaloo dhex jiraana ma jiraan, wada shaqeyn baa ka dhexaysa, intii yaradana waan ka saarnay meesha, wax dhiboo kale jiraana ma jiraan. Ugu dambeyn maxaad halkan ka gudbinaysaa fariin adigu maanta? Ugu dambeyn waxaan waqtigan qaaliga aad siiseen ee runtii aadka u qiimaha badan leh aan bulshadeyda reer Berbera u farayaa aan leeyahay, wax badan bayn soo nooleen, wax badan bayn Berbera soo joognayn, wax badan bayn u soo joognayn iyadoo laga hajaro, laga daraanay. Maanta waxa u bidhaan bidhaan baa u baxday. Weliba bidhaantaasi waxay ka kowsatay isbeddelkii ka dhacay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee hormuudka ahaa Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo, ayaa waxa ay dadku ku baraarugeen dadku wax qabsan karaan. Halkaasun in lagula xisaabtamo oo anigu waxaan ballan qaadaya inaan
hantida dawladda hoos soo gasho aan ku beeskareeyo nolosha aasaasiga idinkana waxaa laydinka doonayaa waxaa laydin qabtay inaan isbedelin oo qofku u damqdo yidhaahdo gaariga dawladda hoosaan aan u fahmine gaariga isagu lahaa inuu u fahmo meesha la dhisana uu fahmin isagu leeyahay wadada la dhisana isagu uu fahmin isagu leeyahay marka waxaan leeyahay kow muwaadin cashuur bixiye noqo horta cashuur bixiye markaad noqotid waxa aan meel laba loo soo marayn aan cidba iska ka hortaagi kareen maxaan ku dhahdaa tabashadaada ayaad kaga jawaabaysaa war cashuur bixiyaan ahay xaggeed geysay lacagtaydii shalay sanaa loo qabtay maxaa xaggeed geysay lacagtii baad odhanaysaa waxaan kuu muujiyo kula xisaabtan wixii ka dambeeya intaas ma faraya meesha kaasi wuxuu ahaa maayarka magaalada berbere cabdishakuur maxamuud xasan oo aanu nasiib u helnay inaan ku wareysano magaalada berbere oo aan safar shaqo ugu nimid waa anigoo ah mustafa cabdi maxamed mustafa janaale dhinaca kamaradda waxaa jooga kayse faarax yuusuf waxaan idinka tegayna iyo bahda shabakadda wararka haruna news assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu